Akadeemiga nabadda iyo horumarinta Soomaaliland ayaa kulan tababar u qabtay dhalinyarada gobolka Sanaag kaas oo lagu tartansiinay ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale suugaanta qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo ujeedadiisu ahaa isdhexgalka bulshada iyo kobcinta nabadda ayaa lagu qabtay hotel Ugbaad ee magaalada Ceregaabo, waxaana kulankan ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxaa kulankan goobjooge ka ahaa abwaanka caanka ah Hore Walanwal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn baahalkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socotay Akadeemiga Nabadda iyo Horumarinta Soomaaliland. Tartanka waxaa soo qaban qaabisay Akadeemiga Nabadda iyo Horumarinta. Tartanka ayaa ah kii koowaad. Sanad walba Akadeemigu wuxuu qaban jiray tartan Soomaaliyeed ugu tartamo, oo maanta rag badan oo qabiya afar dhalinyaro ay ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa rag badan oo taqaanaan afar dhalinyaro oo sidii isku lagu jiray ayaa maanta ka soo baxay Akadeemiga Nabadda iyo Horumarinta tartamada ugu tartamo. Bal waxaan markaa rajaynaynaa in kuwii kuwa bedeli lahaa insha allahu tacaala uu ka mid yahay raggan soo koraya maanta inuu ku jiro. Waxaan dhaafay dadka aanu qaadanayno marka ugu horeysa toban qof baa soo baxaya, tobanka qof baa la isku celinaya, waa la tartansiinaya, laba qof oo ugu dhaba habeysa loo qaadaya, labada qof baa Ceregaabo wakiil ka noqonaya. Ceregaabo waxay naga seen certificate labada qof bay ka yeegaysaa inay soo baxaan. Iyo kale haddii labada qof marka ay shanta gool lixda gool tartan galaan, haddii uun galaan Ceregaabo way soo baxday, haddii ay dhacaan waa nasiib guud. Guddiduna waa guddi ballaaran, dhacaga ka qaadanaysa cayaarta hal cayaar la qaadanaya, tiradeedu waa 13 qof, waa macalin iyo 12, gabdhuhu waa 3, inamadu waa 9. Macalin baa la socda 19kaas la qaadanaya. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay ciddii ku soo baxday kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee suugaanta qaybaheeda kala duwan. Barakhad Maxamuud Geedi, Telefishinka Caalamiga Soomaaliland News TV, magaalada Ceregaabo.